Soomaaliya sabadan iyo hayd midanaanka dhicitaan si weyn isugu soo dibriday isla markaana lagu sii galbinayay laguna sii sagootinayay maamuuska dhameystirka quraanka kariimka ee ka baxa idaacad iyo telefishinka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa lagu qabtay hoolka shirarka isla wasaaradda warfaafinta gudaha waxaana munaasabadani goob joog ka ahaa madaxweyne xigeenka Soomaaliland xubna kamida golaha wasiirada culimada waaweyn ee dalka masuuliyiin marti sharaf iyo badi shaqala weyn wasaaraddaasi Sheikh Maxamed Shabeel maamulaha idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo maareeyaha telefishinka qaranka Khadir Maxamed Cakule ayaa daa ahmiyadda Qur'aanka Kariimku u leeyahay ummada Islaamka markale iyo madal aan isugu nimi maamuska dhameystirta tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo ka bixi jiray idaacadda Qur'aanka Kariimka tan iyo intii uu madaxweynaha qaranka xariga ka jaray muddahaatan laga joogo saddex sanadood iyo bad oo markii labaad tafsiir ku dhamaaday runtii farxad weyn bay noo tahay aniga maamul ahaan iyo hawlwadanada qiimaha badan ee cadaba inuu markii labaad munaasabadan isugu nimaadno gaar ahaan barnaamijyada diiniga ee telefishinka qaranku u baahiyo oo ay muhiim tahay in loo dareemo in waqti dheeraad oo fara badan maadaama ay gelinayaan muhiimadana iyo waqtiga mararka qaarkood ilaa 12 habeenimo ay barnaamijyada qaar socdaan Sheikh Maxamed Sheikh Umar Dirir oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha ay leedahay in la weyneeyo quraanka eebe Allah ay raaxo culimada Islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dhammaantood tacriiba kitaab Ilaahi Ta'aala Ilaahi kitaabkiisa in la weyneeyo markasta oo ummadaas kitaabka Ilaahay weyneeyaan Ilaahay agtiisa way ku weynaanayaan cidda kitaabka Qur'aanka xaqirtaan wuu ku gaaloobayaa haddii makaalka uu ku tuuro qofka ama uu ku joogsado kitaabka Qur'aanka wasiirka diinta iyo waqafta Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed iyo wasiirka warfaafinta Ismaan Saxardiid Cadaani oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dul istaagay qiimaha idaacadda Qur'aanka Kariimku ugu fadhido ummada Islaamka waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inuu maanta waafajiyay qabashada munaasabadan waana aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan waa qowlkii Ilaahay ayay Xuseena walaalayaal waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha gabagabadii madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayli oo isagu madasha hadalka soo gunaanaday ayaa bogaadiyay maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta weyneeyeen quraanka Ilaahay baa ugu weyn waxay Ilaahay nagu nimceeyeen naga dhigay ummad islaama islaanimada oo nimcadda ugu weyn ee maanta dadka koonka dushiis jooga ayaa haystaan ciddii Ilaahay daraasiyey qur-aankuna waynu islaagsaay qorrada noo sheegeen ama nu garayno waa qowlkii Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso intii ka shaqaysa iyo intii maartay tebisheer maartay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halka laga sheego looga mahadnaqaana gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala gedisan lagu gudoonsiiyey shaqaale weynihii iyagu gacanta ka geystay tabinta iyo fidinta tafsiirka quraanka ee ka baxa telefishinka iyo idaacadda qaranka khadarka fikirsan tv hargeysa